maanta oo taariikhdu tahay 5tii bishii saddexaad 2014 maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida gobolada Bari Karkaar Sanaag iyo Highland iyo Gardafuur oo fadhigeedu dhan yahay waxay u fariisatay dacwad ciqaab lid ku ah eedeysanayaasha kala ah dable xooga Sharmaake Ali Umar iyo dable Cabdixakiin Salaad Yaasiin maxkamaddu markay dhageysatay eeda xafiiska xeerlaalinta maxkamaddu markay dhageysatay difaaca qareenka maxkamaddu markii ay dhageysatay maxkamaddu markii la horkeenay markhaatiyaashii kiiskii dhacay 22 bishii 2013 ee lagu dilay sarkaal ka tirsan bankiga dhexe ee Boosaaso marxuumka magaciisa la yiraahdo Yuusuf Salaah Saalim sida eeda xafiiska xeerlaalinta ee markhaatiga maxkamadda ka hor cadeeyeen in uu dilkaas geystay dable xooga Sharmaake Ali Xurxure maxkamaddu waxay ku xukuntay gacan ku dhiig leh Sharmaake Ali Xurxure dil toogasho sidoo kale maxkamaddu waxay u soo celisay xorriyadiisa dable Cabdixakiin Salaad Yaasiin kadib markii ay xeerlaalintii iyo biliiskiiba cadeeyeen in uusan kiiska wax lug ah ku lahayn iyadoo uu cuskanaysa shariicada islaamka iyo qodobada lagu soo eedeeyay 434 sidoo kale maxkamaddu waxay fariisatay kiiskii lagu soo eedeeyay dable xooga Maxamed Muuse iyo Faarax ka tirsan ciidanka madaxtooyada iyo dable xooga Abshir Maxamed Yaasiin maxkamaddu markii ay dhageysatay eeda xafiiska xeerlaalinta maxkamaddu markii ay dhageysatay difaaca qareenka maxkamaddu markii ay dhageysatay istifaaca eedeysanayaasha maxkamaddu markii ay ku qanacday markhaatiyaashii la hor keenay cidda gacanta lahayd ee dishay dilka ku toogatay marxuumka Cabdirashiid Muuse Maxamed ku dhashay Qalaafe maxkamadda horteeda ka cadeeyeen markhaatiyaashu inuu xabadda ku dhuftay maxkamaddu waxay ku xukuntay gacan ku dhiig leh dable xooga Maxamed Muuse Faarax dil toogasho ah sidoo kale dable xooga Abshir Maxamed Yaasiin maxkamaddu waxay ku xukuntay 10 sano oo xarig ah iyadoo cuskanaysa shariicada islaamka dhaawicii 4 dhibane ee loo geystay maxkamaddu waxay ku xukuntay 2 eedeysane oo kala ah dable xooga Maxamed Muuse gacan ku dhiig leh iyo gacansiyihiisa Abshir Muuse Yaasiin baa dhaawaca maxkamaddu ku xukuntay iyadoo maxkamaddu cuskanaysa shariicada islaamka iyo qodobada lagu soo eedeeyay 434 isbaaro 200 sitin 484 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo shariicada islaamka aayadaha quraanka ee suuratul maa'ida aayada 404 aayada 44 وكتبنا عليهم فيها أن النفس بالنفس والعين بالعين والأنف بالأنف والأذن بالأذن والسن بالسن والجرح قصاص إلى آخر آية هي آية القرآن في سورة المائدة أفرتن يلح هي آية أفرتن استعداد محكمة كيس كاسو أها فرق هذا واللي قد لي يقارب يرسولا دل سنياش وحكفرا حكم كا رعفان صد العشاء هدي أنا لقى قادر رعفان كاس حكم ودقن قليا وبالله التوفيق والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته محكمة دنوان وحرانتا